gobolka Sanaag waa gobol khayraad kala duwan ay ku duugan yihiin isla markaasina leh goobo badan oo dalxiiska ku caana, kuwaas oo ay soo booqdaan dalxiisayaasha kala duwan ee ku nool dhulka Soomaalida iyo dalalka caalamka qaarkood. Sanad kasta waxaa yimaada dalxiisayaal tiro badan, iyagoo marba marka ka dambeysa ay sii badanayaan dalxiisayaashaasi, waxayna booqdaan oo dalxiis ahaan u tagaan goobaha kala duwan ee dalxiiska ee ku yaala gobolka Sanaag. Dalxiisayaasha ayaa intooda badan booqda buurta dalxiiska ee Daalo oo iyadu ah goob caana, isla markaasina jawi degan oo soo jiidasho badan ay kala kulmaan dalxiisayaashaasi. Haddaba qaar ka mid ah dadka dalxiiska u yimaada buurta Daalo ayaan wax ka weydiinay waxyaalaha ay ku jeclaysteen dalxiiska buurtaasi. Magacaygu waa Cawaale Xasan Axmed. Maanta waxaan ku suganahay buurta Daalo. Buurta Daalo oo ah goob dalxiiska iyo imaatinka iyo waqtiyada doonaysa farxadda inaad sameyso aad ku qaadato waa markaygii labaad ee imaado, islas laba sano oo isxiga 2018 iyo 2017 oo kii hore ahaa. Dabcan asxaab badan baa wada socnaa. Ugu horreeya markaa wariyaha Dubay Elsar. Anahay Ismaaciil Maxamed Aadan, waxaan joogaa buurta Daalo laaga ugu shisheeya. Waa markaygii shanaad ee aan imaado. Waa meel ku wanaagsan dalxiiska, sidoo kalena ku fiican in weekendiga lagu qaato. Maalmaha inta aad shaqada ku daasho lixda cashe ee kale, maalinta toddobaad halkan oo kale aad ku raaxaysato. Magacaygu waxa weeye Mukhtaar Axmed Carab. Waxa weeye waxaan joogaa goobtu waa goobtii dalxiiska ee Daalo. Waxa weeye markii iigu horreysay ee aan nolosheyda soo booqdo Daalo, bilic qurxoon iyo jawi qurxoon iyo meel qurxoon. Maxaad ka aaminsanayd ka hor markii hore iyo hadda bal yar cabir hadda inta? Waxaan ka aaminsanaa buuradda aad ugu dhaadheer in sidan joogan hoose oo kale maan aaminsanayn, laakiin meel qurux badan iyo jawi qurux badan, bug aan maalin la akhriyay, wixii aan ku akhriyay iyo wixii la sheegay waa sim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Saki Xuseen Farjar. Waxaan ku suganahay dusha sare ee buurta Daalo. Waxaan alxamdulilaah ah inaan mar walba maankayga ku hayo inaan booqdo gobolka ugu bilicda san, gaar ahaan goobta ugu quruxda badan geygeena Soomaaliyeed ee loo yaqaano Daalo. Waa meel mar walba aad ku dareemayso xasilooni iyo inaad ku qaadato waqti fiican. Waxaan ugu baaqayaa cid walba oo jecel inay ku dalxiisto in meesha adduunka ugu qurux badan, gaar ahaan geyigeena Soomaaliyeed, inay tahay halkanaan iminka ku suganahay. Waa meel aanad ka daali doonin. Mar kaalay maskaxdaaday ku reebi doontaa saad, maskaxdaaday ku reebi doontaa sawir mucjiso ah oo aad mar walba ku hamido inaad ku soo noqnoqoto. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen. Maanta waxaan joognaa anigii asxaab kale fara badan buurta Daalo. Waa maalin Arbaca, jawigu aad iyo aad u fiican yahay. Ma aha maalintii koowaad iyo maalintii saddexaadan imaado, laakiinse maanta waxyaaba igu cajiibsan ee aanan weligay horu arag ee aan maanta arkay waxa weeye baddii oo ii muuqatay, buurtii rabshiga oo ii muuqatay, dhulka cirkoo kaleer ah aan wax daruura iyo wax ciiraa lahayn ayaa ii saamaxay maanta inaan baddii bartan ka arko. Marka cid kasta oo Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaan ugu baaqayaa inay gobolka dalxiiska, gobolka awowayaasha, inay nagula soo booqdaan oo soo dalxiisaan oo ay arkaan waxa weeye nimaan dhul marin dhaayala. Marka aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaya dhammaan cid kastoo jecel ama xiiseynaysa inay soo booqato. Dalxiiska aad ku qaadato buurta Daalo waxa uu ka duwan yahay goobaha kale ee dalxiiska. Tusaale ahaan, haddii aad laba jeer booqatay isku jawi kala kulmimaysid oo marba jawi gaar ah ayaad kala kulmaysaa dalxiiska buurta Daalo, taasina waa ta keentay xiisaha gaarka ah ee dalxiisayaashu qabaan. Soo booqo ku dalxiis Daalo. Dalxiisku waa ilo dhaqaale oo muhiima oo dalalka caalamka qaarkood ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan, balse halkan Soomaaliland qiimo weyn oo muhiima kama laha, sababtoo ah ma jiraan istaraatiijiyado lagu wajahayo horumarinta dalxiiska dalka. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, buurta Daalo ee gobolka Sanaag.